Ha noqon raqiis. Dhibaatada iyo saamaynta TikTok. TikTok wuxuu si weyn u saameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, wuxuu noqday meel madadaalo ah balse lumisay waqti, diirad iyo qiimaha nafta. Dhinac haddii aan ka fiirino waa fursad hal abuur, balse dhinaca kale waa khatar nolosha beddelaysa keeni karta halaag adduun iyo aakhiro. Fariintu waa mid cad, ha noqonin raqiis oo waqtigaaga iyo noloshaada qiimee. Qodobada muhiimka ah ee buugga. Hal TikTok iyo maskaxda. TikTok wuxuu beddelaa habka maskaxda u shaqayso isagoo ku qabsada dopamine hits, farxad degdeg ah. Dhalinyarada waxay ku dhegan yihiin muuqaalada gaagaaban, taasoo hoos u dhigta awoodda diiradda iyo fikirka dheer. Isbarbardhigga bulshada ee TikTok wuxuu sababayaa kalsooni darro iyo niyad jab. 2. Khataraha TikTok ee wakhtiga. Dadka gaar ahaan dhalinyarada waxay lumiyaan saacado badan iyagoo aan garanayn. TikTok wuxuu dhaawacaa tayada nolosha, hurdada iyo waxbarashada. Waxaa la bixiyaa talooyin sida jadwal u samaynta isticmaalka iyo xakamaynta wakhtiga. 3. Qiimaha nafta ka hortagga nolol raqiis ah. TikTok wuxuu beddelaa aragtida qofka ee naftiisa. Buuggu wuxuu barayaa qofka inuu qiimeeyo naftiisa oo uusan ku dayanin muuqaalada been abuurka ah ee dadka kale. Waxaa la bixiyaa talooyin ku saabsan iskalsooni, yoolal cad iyo maaraynta wakhtiga. 4. Cawaaqibka TikTok ee mustaqbalka. TikTok wuxuu burburiyaa diiradda waxbarashada iyo xirfadaha shaqo. Waxaa jira tusaalooyin laba dhinac ah. Faarax waxa uu wakhtigiisa gebi ahaan ku lumay TikTok, sidaas ayuuna waxbarasho ku guuldaraystay oo imtixaanka kasta wuu dhacaa. Faadumo waxay si wanaagsan u isticmaashay TikTok, xirfadeeda ayayna ku horumarisay. 5. Talooyin maaraynta isticmaalka TikTok. Samee xilli go'an oo aad isticmaasho TikTok. Ku beddel wakhtiga waxbarasho, akhris ama xirfado faa'iido leh. Adeegso apps xakameeya wakhtiga sida Forest ama Foursquare. 6. Saamaynta TikTok ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Wakhti lumis iyo niyad jab. Faafinta qabiil iyo khilaaf bulsho. Dhaqan iyo akhlaaq xumo sii kordhaysa. Fikrado khaldan oo ku saabsan guusha iyo farxadda. 7. Gunaanad iyo fariin dhiirigelin leh. Nolosha qiimaha leh waa tan leh yool iyo ujeedo cad. TikTok waa aalad, adiga ayaana go'aansanaya sidaad u isticmaasho. Ha noqonin qof raqiis ah oo wakhtigiisa ku lumiya wax aan faa'iido lahayn.